وزيرك ورفافنت حكومة الصومالية أيا كور بحية كلن إسحق ورئيسي أو مقدشك فرمي محمد عبدي حير ماريا أو توبر أفري شقالها واحدة دلحيس كوزارة ورفافنت أيا شيغي إن مانتا أيكو سوكو بكران إن وحوال بأيكو آدن دلحيسك رنتي ياد ياد بان هو أماني يا قاسمة واحدة دلحيسك إن مانتا قبن قابس سوكولان كان أما توبر كان ليسكو حق ويدا لحسن إيو سيدي دلحيسك صوماليا لو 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 كعين لها إن رنتي صوماليا أي تهي ميل كوهبون دلحيسك لو تاريخية عمل في عنه daqan soo ciidasho leh aad iyo aad baan igaasimaa ugu amanaya waana soo dhaweynaya ganacsatada shirkadaha ka shaqeeya dalxiiska iyo dhoofka waxay ila tahay runtii halkan maalin waxaad uga faa'iidaysan kartaan ugu horeyn inaad la dhiso wasaaradda dalxiisku waa wasaarad adduunka oo dhan dhaqaalo badan ugu fadhida adduunka ama GDP-gooda wax badan ku biirisa nakana Soomaaliya waa goob dalxiis oo destination dalxiis oo hadii waxyaalaha yaryar ee nabadda iyo ka dhiman la dhameystiro noqon karta meel dalxiis oo dalxiisayaal badan ay yimaada in la dhiso qaab dhismeedka waaxda ama wasaaradda si fiican la isugu raaco in la diiwaangeliyo goobaha iyo waxyaalaha taariikhiga ah ee Soomaaliya leedahay gobollada dalka oo dhan isla markaana loo sameeyo dalxiisayaasha xilliga hadda ah hagis la xidhiidha goobaha ay booqanayaan iyo kala bixinta dhinaca amniga iyo sida ay si nabadgelyo u booqan karaan goobaha dalxiiska iyo sidoo kale baarista ogaanshaha taariikhda Soomaaliya iyo allocation-ka ay ku taalo qiimaha uu adduun ahaan iyo istaraatiiji ahaan leeyahay iyo sidoo kale in la sameeyo dabcan shalayto wasaaradda iyo agaasimiyaashu waxay joogeen kaxda iyo wasiir ku-xigeenka actually wasaaradda goobo dalxiis oo magaalada Muqdisho ah hore ayaa wax yaryar baa uga bilowday in qaybo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ah goobahooda dalxiiska lasoo qiimeeyo laakiin wasaaraddu waxay ku baaqday in dhowaan ay qaban doonto tartan dalxiis ee gobollada iyo degmooyinka dalka si loo ogaado gobol walba ama degmo walba goobaha dalxiiska ay leedahay ama dadka dalxiisayaasha ah ay tahay loo fududeeyo inay booqan karaan marka waxyaalahaas oo dhan baa kaga hadli doontaan halka maalin ee halkan aad fadhidaan waxaan rajaynayo insha allahu tacaala in wax fiican ka soo bixi doonaan iyadoo iskaashanaysa wasaaradda iyo daneeyayaasha dalxiiska ama ka shaqeeyayaasha private-ka ee Soomaaliya in halkan wax fiican aad ka soo bixin doontaan siyaasi ugeed waa inoo furan yahay Suleyxa Siman Cabdi Raadiyaha ee Telefishinka City Muqdisho.